maxkamadda gobolka saaxil ayaa xukunno kala duwan ku riday eedaysanayaal ku eedaysanaa in ay rabeen inay ka tahriibaan xeebaha gobolka saaxil sida oo kalena waxaa maxkamaddu xukunno ay ku riday tahriibiyeyaashii dhallinyaradani isu ururinayay ee rabay inay ka tahriibiyaan xeebaha gobolka saaxil waxaa kale oo maxkamaddu ay la wareegtay laashkii ay tahriibiyeyaashu dhallinyaradani u diyaariyeen ee ay rabeen inay ka saaraan dhammaanba eedaysanayaashani oo ka koobnaa 11 xubnood ayaa maxkamadda dembiyadii lagaga soo hor eedeeyey ay kaga hor cadaadeen sida uu Star TV u xaqiijiyey garsoore Axmed Yuusuf Cabdi oo ku magac dheer Ceryaan garsoorahani waxa uu sharaxayaa xukunadan iyo qodobada ay u cuskadeen maanta taariikhdu tahay 17kii bishii 7aad 2018 waxay maxkamadda gobolka saaxil dambi ku heshay waxay isugu jiraan saddex nooc dambiilaha koobaad iyo labaad waa laba qof oo reer Soomaaliland ah oo ah kuwii dhallinyarada soo abaabulay kana soo kaxeeyey Burco ee keenay magaalada Berbera si ay uga tahriibaan lacagtana ku bixinayay dembiilayaasha saddexaad iyo afraad waa laba Yemeni waa kuwii ajnabiga ahaa ee watay doonta lagu qaadayo tahriibayaasha ee kharashkana iyagu bixinayay kuwa saddexaad waxa weeye qoladii la tahriibinayay oo ahaa 7 oo mid ka mid ah ay maxkamaddu horteeda waxba kaga cadaan waayeen maxkamaduna xoriyadiisii u celisay lixna ay maxkamaddu ku xukuntay min hal bil maadaama ay yihiin underage ama dad aan qaangaar ahayn dembiilayaasha Cabdi Cali Kaahin iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Jaamac waxay maxkamaddu midkiiba ku xukuntay hal sano iyo lix bilood oo xariic ciqaabeed ah waa labadii magafee wadanka gudihiisa joogay ee caruurta Burco ka keenay xukunkoodana waxay maxkamaddu u cuskatay qodobka 332 oo lala akhriyo qodobka 119 ee xeerka ciqaabta guud Maxamed Saalax Cali ina Salma Saalim iyo Naasir Jaabir Saalim ina Marda Saalim waxay maxkamaddu midkiiba ku xukuntay 4 sano oo xariic ciqaabeed ah labada ay maxkamaddu ku xukuntay min 4 sano waa labadii Yemeni ee laashka watay oo ay kaga xukuntay maxkamaddu qodobka 332 xeerka ciqaabta guud xukun sanayaasha waxaa xadhiga looga bilaabayaa maanta maalintii xorriyadda laga qaaday oo ahayd 30kii bishii 6aad 2018 waxay kaloo maxkamaddu la wareegtay laashkii ay wateen oo laba hijin ay saarayeen oo mid uu yahay 57 horsepower iyo midna yahay 40 iyo GBRS-kii ay wateen oo maxkamaddu ay ku wareejisay ciidanka ilaalada xeebaha Direct Television ka Caalamiga Star TV magaalada Berbera.